warmurtiyada soo saareen wadamada beesha caalamka gaar ahaan wadamada Soomaaliland ka taageera dhinaca geedi socodka dimuqraadiyadda ayaa warmurtiyadkoodaasi waxay walaac xoogan kaga muujiyeen go'aankii u dhawaan madaxweynaha Soomaaliland uu ku kala qaaday doorashooyinka madaxtinimada iyo golaha wakiilada isla markaana uu soo horreysiyay in la qabto doorashada madaxtinimada waxaana beesha caalamka ay sheegtay in go'aankaasi madaxweynaha Soomaaliland uu soo saaray uu yahay mid aan wax daruuri ah loo haynin isla markaana uu meel kaga dhacayo go'aanka kii hore uu soo saaray ahayd mar la wada qabto doorashada madaxtinimada iyo togolaha wakiilada 27 Maarj ee gudoomiyaha maxkamadda sare oo ansixiyay sidoo kale beesha caalamka ayaa warmurtiyadkeedaasi waxay ku sheegtay kala qaadida doorashada madaxtinimada iyo togolaha wakiiladu ay dhaawac weyn ku keeni doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland isla markaana dalka si weyn uga dhacday diwaan gelinta codbixiyasha shacabka Soomaaliland ay yiraahdeen ay u diyaar garoobeen sidii ay u tijaabin in lahayeen doorashada golaha wakiilada iyo ta madaxtinimada oo mar la wada qabto warmurtiyadkaasi kadib ayaa iyaguna waxa maanta warbaahinta la hadlay sida ay u arkaan warmurtiyadka ka soo baxay wadamada beesha caalamka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland uu cidin jeneer Faisal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada mudane beesha Maxamed Faarax iyaguna si isku mid ah u sheegay in beesha caalamku aanay ogeyn danta Soomaaliland balse ayagu dib uga wada tashan doonaan iyagoona ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen adduunka waxyaaba gacanko tirasayna sii jireen inaga waxaan samaysanay dimuqraadiyada inaga samaysanay heshnabada inaga samaysanay alxamdulilah rabbil caalamiin institutions inaa dib u abuuranay inaa qaar abuurs ku dhaaqnay nabadgelyo inaga samaynay marka cidadu waxay inaga ugu digteed garan kartaa horta ma jirto ويلي سيد دبا وحكمته يسو مالا دو تلاده عن تبو هايس وين كلاسارا وسيك قولا أو لا ولا مع مهنا جانا مع نان مع ده يوم حرب يوم هاي سو مالا لنا مرحلة انت كحنا اي صومت عالمكو والو شرحي وحوي يدناها سو مالا عندنا جاوك وحوي نبت قلي ترو يدباتي كده على طلكة ee dalku diyaar uma aha marka waxa weeye labada doorasho isma qaadi karaan ee waqti badan baa saaban qaybsi uu qaybsanaya marka sidaa daraadeed waxaanu raacnay in labadii doorasho laga bilaabo maanta la kala qaado warmurtiyadka ay soo saareen wadamada beesha caalamka ee walaaca xoogan ay kaga muujiyeen kala qaadista doorashada madaxtinimada iyo togolaha wakiilada ayaa waxa ka dambeysay kadib markay maanta mudanayaasha golaha wakiiladu ay cod buuxay ku taageereen in go'aankii madaxweynaha kala qaadida labadaasi doorasho ay taageersan yihiin cabdiraxmaan abdullahi fantastic star tv هرجيسة